ماشي محل ليرة الهريري أنا كوحانا هنا دات بدن أو ماشي دجانو متقانا قارومات دنا ماي محل ليرة شريف عبد الله أن ماشي مركز دات شعب وين بدن دجانا يا يي وير يا اللي بعتكو سو سمي جيران يعني دب بدن سو ده جيران إن بدن يي اللي بعتن نوجيستن waxaan nagu soo duugan diinta waa qaar Allaah iyo qaar Rasuul ay dhahayeen waa intaasina been ka sheegayeen hadda markay Ilaahay garabkooda ka baxay xaq iyo baadilna meel islaama maraan xaq iyo baadilna meel islaama maraan marka Allaah garabkooda ka baxay waa kuwaana meeshii dhoobay yihiin Ilaahayna waa nagu guuleey anaka geel iyo iru doona maheen waxa uu diriraan waa wax dhifkiina aan cunno ay ha laga cunin hadana sharci ku cunin ha laga cunin marka إلهي مرك هذا جرب كده كبح واقو ماشى صلوبن مرك واحد ليه هاي أتجست هو كهرة هاي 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 هيا يبوا هبلوب وحلا يرقاف كوان قران ده أنا الله نقدر كي واي نمن كان قل دم يا قربنا إسقبت دي قرن كسومالي يد غي ما ودي دنو قوت ككاغا كرب غيب لغسيو قوت ككاغا كرب غيب لغسيو قف كستو إسلام شغت يان الله لقولين أو يان غيام مدي لتك نار تغرون كده مركة ilaana guulay anaka haq kama qabin wadanka ina weerar ku soo qaadeen wax dheefkooda jirsan maheen gurigooda ugu ma tagin al hariri ma la yiraahdo ugu yimidan xoola dhaqatay aan ahaynay hadda waa kaasa marka wuxuu ka soo doontay asa ugu yimid waxa la yiri nima janan kama qabin xarabtan joogsa laga waayay jidka waa ka yaale bal arag jawi xumaadkiisa asalaamu calaykum hadafkeenu wuxuu yahay marka hadaan nahay dadka deegaanka in aan iska dhicin rab kastay galaan aan uga daba galno ciidankii garabna siiyey oo cadowgaana la baxshay oo noo soo gurmaday waxaan leeyahay khayr Allaah siiyo marka ala kullu hal adinka hadafkeenu wuxuu yahay inaan meel kasta galaan aan uga daba galno marka wax badan ay ku hayaan dadku wax dheefkiisa hadda meesha ugu badan abaara ka jireen ninkan marka afar naagood u qabiya ma shaqeysto dibadda lacag looguma soo tuuro waxaad haysatid rabaa inuu kula cuno adiga marka riya aad soo waday oo ilmo ciyaal aad u soo waday oo naagaysid badar kala bax 500 aad ka bixiday asiga lacag ka raba 500 Soomaali aad oo ka baxshay aynay hadda aynay nic badar aynay ku goynaa soo qayb ka rabiya marka anuko marka ay noocaasna ay nagu haayeen haddana eto dagaal iyo dhibaato ay noogu saayteen marka qof kastana Allaah abuuray Allaahna ma taqaana xumaha iyo samaha kala qora qof walba raqiib actida garba ka haasta marka hadda waxaan isleeyahay aniga siday la tahay inaanu xaq ku dhiman saamaxa jira waxaan ka haysano ari iyo geelo ma jiraan waxaan ka rabnayna ma jiraan marka jihaad na waxa la yiraahaa qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo wadankiisa u jihaadaya jihaad la yiraahaa marka naftaani maalka inaan ku jihaadeynay hadda waxa uu marti qaanaa marka uu soo kacay waxana wuxuu ka sabciyay hadda waa ku meesha ku jira marka جرد راح كلام مدرنا